ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال وها أين كل حترني آيات كيكا ورمي انفاق إيا وحبحين وها نكبل هذا إن آيات الله بقلية الضوات سورة البقرة قال الله تعالى ألا وحل وما أنفقتم محيا بحسان ومن نفقة بحنونة إعياء بحسان دونه أو نذرتم من نذر أما نذره قشان فإن الله يعلم إلى هو وغانية وما للظالمين الظلم فلياش وما سجنان من أنصار وحهيلية إن تبدو الصدقات هذه الصدقة موجسان كلها بحنا إسان فالنعم ما هي وامذ ونأكسنا خير بضن ونعمله وإن تخفوها هذه أقرسان وتؤتوها الفقراء فقراء نصيسان فهو خير لكم كأساسي ونأكسن ويكفر عنكم إلى هيوحو إذن كترتريا أو إذن كالصلابينيا من سيئاتكم كففكين وصدق الله نافيا والله بما تعملون خبير إلى هيبا حق قالوا وحا أصمين إسان عدم هل كان ربي وحا وكحصي فضل قيد صدق الله إساق وحصي بشارة فضل قيد صدق الله أي إسرائيل waxa markaa tilmaamaya tabarruucaadka u fadliga badan inay ku jirto wax bixinta iyo cibaadooyinka ugu qaalisan adigoo xaqii adoomaha gudanaya ayaa isla markaa xaqii ilaahayna gudanaysa waa xuquuq musdawija oo aan kala baxaynin wuxuu ilaahay leeyahay wixii aad bixisana nafaqaa min nafaqati tankiirku yufidu tacmiim nakirada waxay faa'iideynaysaa waxaas in wax kasta noqon karo ama ha bato ama ha yaraado aw nadartu min nadr ama nadaraha gashaa ilaahay baa idiin ogsoon fa inna allaha yaclamu mar haddii lagu dhaado ilaahay baa kuu ogsoon arrinkaa bal boqorkaa kuu ogsoon iyo taajirkaa kuu ogsoon bay dadku ku farxaane bal haddii iyo saaxiibkaa kuu ogsoone bal haddii lagu dhi ilaahay baa kuu ogsoon kuu qoray kuula diyaara abaalmarintiisa bushaaro ka weyn ma jirto qofka muuminka ah intaasaa ku filan fa ina allaha yaclamu waayo wuxuu og yahay qofku kol haddii layidhi ilaahay baa kuu ogsoon dee sida dadku iyagoo wax ogsoon ay isu dhagatiraan ilaahay maaha subxaana ee mar hadduu ogsooya abaalmarin baa ku xigta wey waan kuu ogsoonahay waan kaa abaalmarinayaa baa ku xigta haddaba nafaqada garanay oo waa tii aynu soo maraynay nafaqadaas waa taad ehelkaaga siinayso xataa maa tajcalu fii fi imra'atika buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam
islaantaada qoyska ay isku tihiin xaaskaaga waxaad afka u gelinaysaa xataa ee biilka waajibka kuwaa laftiisa nafaqadaa ku jira suu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ubadkaaga waxaad siinaysa waalidkaaga waxaad siinaysa dadka aqaaribta ah ummad oo dhan cid khaasa iyo cid caama meel caama wixii lagu bixinaya min nafaqat ha yaraada ha weynaada meeshii la doono ha la mariyo kol haddii niyadii wanaagsanayd ay la socoto waa ilaahay baa ku ogsoon nadarkanina isaga waxa weeye qofku marka uu nadar galo waxaa loo eegayaa meesha uu waxa uu ku nadray haddii shay macsiya uu yahay laa nadra fii macsiya wey macsiyada sideedaba laguma nadro ee qofku wax dembiya hadduu nadar ku galo waxa la gudbanu kafaara gudun markaa intaasaa dhaarigatay inaanan la hadlin hebe waa dhaartibahay nadar ilaahay waxaan ku galay in ninkaa aan dilo ama waxaa ku sameeyo iyaduna sidaa dhaartoo kale ayaa nadarkaa macsiyada ahayna aan la fulinayn waa kafaara gudun markaa kafaaratul yamiin oo kale tobankii miskiin buu qofku waxsiinaya ama saddexdii cisho soomaya nadarka goorta la fuliyo ammaantan leeyahay waxa weeye marka uu qofku shay ku nadro ee daaca ah ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan soomo inaan soomo maalin heblaayo inaan ictikaafo inaan waxaa bixiyo marka nadarkaa isagaa yustakhraj minhu min maal albakhiil yustakhraj min maal albakhiil bakhayl waxba laga furfuri waayo maalkiisa wax laga soo waa hugii lasoo sudhaya laga soo saarayo oofi baa la leeyay nadarkaa kol hadduu shay daacaa yahay oo ilaahay loogu dhowaanayo fuli baa la leeyay sidaa darteed baa cumar ibnu khaaab uu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam berigii jahiliyadee waxaan ku nadray habeen inaan ku citikaafo baytullaahi alxaraamka ee ka waran jaahiliyadiiba ha ahaatee fuli buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam marka nadarkuna waa kaas weeye wixii waxaa lagu nadrayaa shay ilaahay loogu dhowaanayo ama shay mubaaxa oo iska maaragtay mubaaxa laakiin wixii macsiya baa lagu nadray iyo wixii waajiba toona waayo waajibku shay waajiba inaan ilaahay wuxuu nadar igu leeyahay ilaahay ugu nadray inaan duhurka tukado duhurku dee waajib buu ahaa taxsiilu lxaasil laa faa'idata fiih waajib buu ahaa markaa kolleyba wuu kuu yaalay macnama samaynaya xaaraantana lama fulinayo nadarku waa shaygii qurbaa waa shaygii sunnaa waa shaygii mubax marka kaana ilaahay baa loogu dhowaanayaa fa ina allaha yaclamu saasaa ilahay u tilmaamay subxaana waxba ilahay ma hoos maraa ha warwarin oo ha ka walaacin wax ilaahay daraaddii aada u bixisay inuu ku dhaafo sadaqadii waynu soo aragnay bushaaradeedii midhaheedii dhiirigelinteedii fadligeedii intaba kayfiyada loo bixinayo habka loo bixinayo aayaddan ilaahay waxa uu ku tilmaamay laa boqol iyo koob iyo toddobaatan kayfiyada iyo habku inuu noqon karo si qarsoon iyo si muuqata labadaba eg waxa kala duwan istusnimada iyo muujinta way kala duwan yihiin qofka isagoo mukhlisah oo daacadah oo niyaddiisu wanaagsan tahay ayaanu wax istusnimaa yeelan karin de si asxaabtuba ahaa ridwaanullaahi calayh abuubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo infaaqooda iyo waxbixintooda de way muuqato ummaddoo dhan way wada arkaysa nebiguna mimbarkaa intuu istaagaa buu yaboohinayay shakhsiyaad gaaraa mar la siinaya mar jihaadkaa lagu bixinaya marba meel laakiin kullu dalik iskama laba shay oo kala dhalanaya maaha wixii haddii la muujiyo in ikhlaas dara jirto ma kala dhalanayso waxa weeye ikhlaasku iyo daacadnimadu waa shay qalbiga waa sirun bayna allaahi waalcabd wa bayna alcabdi waa sir u dhaxaysa addoonka iyo ilaahay ikhlaasku oo ilaahay un addoonka u ogsoon yahay marka wixii ama ha muuqdaan ama ha qarsoonaadaane ee kol hadduu ikhlaaskii jiro waa tan aayaddu dhiirisay labada siyoodba in loo bixin karo in tubdu sadaqaati fa nicimaa hiya haddii sadaqadii muujisaan way nicmo badantay nicmo shay u hiya wax aada u qaalisan iyadaa jirta wa in tukfuuha wa tutuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum haddaa qarisaanoo fuqarada siisaanna way ka khayr badantay marka macnaheedu waxa weeye way nicmo badantay iyo way khayr badantay labadiiba inay wanaagsantahay baad ka fahamtay waxa se culimmadu ay leeyihiin meesha lagu bixinayo marka la eego ama cidda la siinayo ama sifada ay sadaqadaasi leedahay ayay marna ku wanaagsan tahay muujinta marna qarinta sida dee salaaduba saasoo kale ay u tahay matalan salaadoo kale waxaa waajib ahaa jamaca inaad timaado
مساجدك هل كاتدك سوي مناي لكن صلاة السنة هقول لك أفضل بدنا السؤال كله سكده ده وشيء واجبه يلا واحد في عنا موجي صح سأل تهمادي ومن الله رقفك نقول لك سكوا سكب حنا يلا ما أرجع أرمو بخيله أما كي بخيل كهابا ووجود ضيده قفك راح ولا بدنا سكأه شو بيجاب بحنا يا مركا واركو لكن السنة ولي ما مركا لصينا يا فقير سآية آية المات وعفي عن القريب مركا مثلا شيء وشيء فر ليها مركا وياها شيء لا يسكون لي رجالين يا كعيني يا أباب الدتك كلا عدك صمين يا صاح كوجود ضيده نادلة هاي كورتا صو كلا سعة ما إلا بحياة ونعكس مركا لقى كي أصحاب الله نقضه يا سلفنا الصالح وصار سها روحي يا بوه يا وحي سعة الله بحنايو نبيك عليه الصلاة والسلام أصحاب تقول يا بوه إن شرايا ده عثمان بصدح جرك النقرية وريا أنت يا بوه أنا جو أمرك صحتنا ولا يا علكم بينه تباب شيء نبحي هذانا وكون نقرية هذانا وكون نقرية مرك صادت كسكوت ده نايا مرك سود الله بيا شيطان كي هيستي مرك هريري سين تاس وقفك كعان أيا شيطان كي قفك جربها هيستي وكفقيا تاس وكلوا شيء لرجالين كي نيا جهة عامة لقوا بحنا يا قلت شيء كشدة ده أيران أي سؤال قف مرته قاره لسينا ينا عن كده لكن شخص قاره مرك لسينا سلا آية دعات كاركيس الفقراء حيكون في عن تقرن ده شد رسولك صلى الله عليه وسلم حسيه تضبض إلهي وهرين يوحى وكدري ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه لا أني بدحد أغاني وحميدك تبحنيس مركز سلا ساعة الله كلا إيجايا قرآن كنا دائم فربضا مسرا وعلانيا لبدا السياد با قرآن آدي آد بولي رجلينيا ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير أركار انتوا نيادة اي كيفية دا معاها لابد السيوات بيادة عدونك وبحنا يكون هدو إلهي درادي ولا جيدو ونعمة بادنتا وخير بادنتا إلهي بادن بيقى عدونك كقنافية إلهي باكوغ انتا صوب شارع جرت الله وحولي ليس عليك هداهم نبي محمد ودوش هذا مصارنا إنا ذهنوني صح ليس عليك هداهم adiga laga lama xisaabtamayo waajib kugu ma aha hanuunkoodu kuwa inay hanuunaan walakin allah yahdi man yasha ilahi ba cidda uu doono hanuuninaya wama tunfiqu min khayrin wixii aad bixisaan khayra maala fali anfusikum nafihi nu sugnaada wama tunfiquna ma bixinaysaan illa ibtiqaa wajhi allah ilahi wajigiisa idinka ula jeedun ba bixinaysa ina أن إلهي وجهك سبحانه لا جيدان وحاجة سنبا معه وما تنفقوا من خير بحياء بحسان مالا يوفى إليكم والله إذين لما يستري الدونا أبا المرنتيس وأنتم لا تظلمون يضعوا أن وحب الله إذين كانوا قسامين للفقراء بوسق نار تدكي فرها مرنا أيا لسينا يا وحا لسولي رجالي لبحيو الصدقاء الذين أحسروا في سبيل الله كوا صلى الله كوا بالجهاد أما ما لها خير كان كوا كهولا لا يستطيعون مكريا ضربا في الأرض لولك إنا سعد علام ضربا في الأرض إنا لولك صفران السعدان مكري كرا إلى هوش العام كذا كتراني يحسبهم الجاهل أغنياء قف كان حق قال كوا هاي نعرف كوا ذك جاهل كاي ما القبائن بوم ملاينا يابا وتد ما القبائن بوم ملاينا يسكر دورسون من التعفف دور صنانت درادي أفكو دو قابان أوغيد واني وحبا بريينين أيا أي لا موسين تعريفهم بسيماهم على مدو ذات كبقران إسائن إباهين ديفتا كموقت لا يسألون الناس الحافة داد كنما ويديسان يا وحبا الحافة يقو كل العلين ايا ودور سيقا بضين ايا وما تنفقوا من خير وحي خير ما لا بحسان فإن الله به عليم إلهي بكا إذين أكسو الذين ينفقون أموالهم بالليل مؤمنين توحوا ويكوا مال كودة بحيها بينك والنهار يمال انت سرا وعلانيا سقر صوني يسموا قتل بضا ويبحيا فلهم أجرهم عند ربي أمال كودة إلهي أكتي سيكون لي ولا خوف عليهم عبسي دوشو ما يحاني مال انت تذكر عبسانيو
ولا هم يحزنون من مرغون يا مالك دتكم مرغون واولياء الله درجه ولايه كو غارين وحبحينتودا انت وضع صعطا وحي تلماميس صدح لنا ايضا صدقتي سو ارغني ان بحينتيدي دنس كو ديري غليو ميدها لغا غوسنايو دنس كو نو سو شيغا واجبكي اي سنيه انتبا وحي انفاق لو ران جيري مجالك اغافق اي gargaarkii gurmadkii la fidinayay halkee lagu bixinaya ayaa marka aayadkan ay ka jawaabaya waxa lagu bixinaya sidanta marka la eego khaaska dadka khaaska ah dadka ilaahay uu tilmaamay baahan jihadaas lagu bixinayo fi sabilillah fi sabilillah ayadu way soo noqonaysaa jihadka oo soo aragna laakiin dadka la siinaya ugu haboon waa kuwan wey fuqarada ah ee faraha maran ee aan waxba haysanin ee sifaadkooda halkan aayadku ay ku tilmaameen aayadda hore saxid baa ilaahay mafhuumkii nabiga allah saxay calayhi salaatu wasalaam aragti baa la saxay kadibna infaaqii baa halkii laga sii faray aayadda hore sababtay ku soo degtay waxay rasuulka salallahu calayhi wasalam waqtigiisii ayaa asxaabtu waxay isla dhexmareen waa raxbay inaan siinin mid aana shahaadanaynoon gaal ahayn ee gaala hadduu doono tolkeen ba ha ahaadee qaar dees qaraabo ay ahaayeen oo aan islaam ahayn baa jiray dadkii halkaa jooga reer ansaare oo gaala ahaa kuwa waxbay aynaan siinin kol haddaanay tolkeen ahayn kol hadday soo islaami waayeen hagaagi waayeen waxbay aynaan siinin koob shaahay aynaan u shubin waa dad fuqaraaha oo baahan oo bulshadii dee foolxumada faqriga kula dhex jira oo dacfigu ka muuqanayo oo gaajaysan oo dadkan waxaysta ee muslimiinta qaraabadooda riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan sida saciid ibn jubeyr ibn cabaas uu ka warinayo annahu kaana yaamuru bi allaa yutasadaq ilaa calaa ahli lislaam war qofkii dadkii muslimiina wax siiya buu nabigu uri atharkaasina waa soo arooray aayaddana ilaahay uu soo dejiyay mafhuumka waa la saxay كلكاسا إلهي يقول ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء أديك هنون كود كما صارنا إن أد وحكا هيسوت أو أد عنا قبطيسنا كما هنونين كريسيده هنونك إلهي بهاي وحبه وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم ساسوي marka naska waxa uu tilmaamayaa kii gaalka ahaa iyo kii islaamka labadaba in la siinayo kii caasiga ahaa iyo kii caabudka ahaa labadaba in la siinayo waa samaaxadda islaamka hadday iyagu gaaladu ku yidhaahdaan waxaanu anagu cid walba waxbaanu siinaa oo kadaa wakadaa oo saas muslimkay ka soo qaadaan tanay innaga inoogu mana sheeganayaan waxay ka soo maroojiyeen dadka muslimiintii lacagta haysta laga soo faramaroojiyey ama ribadii ay iskaga tageen baa la soo biiriyey ama ahdaaf kala daba socota laakiin faqiir waa faqiir baa islaamku ka duulaya iyadoo maaragtay aan waxba ku xidhnayn lidaalik baa qur-aanka kariimka ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta kaala iyo islaamba wixii faqiira waxbay siiyaan oo heedahooda samafalku wixii baahan oo dhan waxbay u fidiyaan saasaa ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta suuratu halata cala linsaan ويدعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا اسيرك وكما اسيرك دا وقفك لها يستها محبوسك محبوسك هذا اللي قصه قبتي كان وحبي سيانا وارساقان وحبا وحبا كما هكردان عنا قبتين كما سمعيا ساسا الى هاي بكو اما قفك عاسقا رسولك صلى الله عليه وسلم حديث صحيحة ايا وحا وكت المامي هبين هبين ذا كم اذا ينو نندقاقوس دونين وحسد قيستو ملو ناكسان ورقو inci baysan buu ahaa ummaday hore ka mid oo saalixo wuxuu isyidhi bal caawa ajri weyn aada shida dadkaba ka qariyo kuus weyn intuu qaaday buu uri sadaqayso habeenkii u horreeyay wuxuu kula hagaagay mid tuugo hooshoo meel u jabsada daydaaya subaxii baa lagu sheekaystay la waryaareh war xalankiiba adduun weyn loo dhiibay kii tuuga ahaa isagana isagii ilaahay unbaa islow dee ilaahay waa mahadaa buu kol haddii aanan u niyadsanaan ku bixiyey halkaa martay habeenkii labaadna mid qaraafayso iskaba silan oo dumarkan jidkooda iibsadaa ayuu kula hagaagay subaxii baa laga sheekaystay habeenkii saddexaadna mid qaniya oo wan weyn suba ku shubaho aan uba baahnaynba
ayuu shaw qamiskiisa iyo waxba iska yar daciif ah miskiin buu eegaado halkaasu kii u dhiibay qofka isagu dadaalay laakiin uu la seegay almuhim ilaahay baa ugu mahadnaqdo intiiba waa loogu dambi dhaafo xikmadiina waa loo sheego waxaa laga yaabaa kaa caasiga ah ama taa saaniyada ama kaa saariqa inuu ku dhowrsoonaado oo qofkan yidhahdo war adigu bulshadaadaad cirbaha goynayseed xarayso waa kuwa sidan wax kuu siinaya ay tidhaahdo war dadkanaad xumaanta kula dhex jirtaa sow kuwan kuu samafalaya xumaantan iska daa kan qanigii rubama uu ahaa mid gacan adag oo dee bakhaylkana waa loo bilaaba arrintuba ay noqoto oo dabeetana uu irmaanaadaba leeyana waa suuragala markaas halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa infaaqa iyo waxbixintu inaan lagu koobin keliya dadka saalixiinta ee waan wanaagsan sideedabana qofka bani aadamka ahay laba jiho isugu jiraayo dhinac khayra iyo dhinac sharah ayuu isugu jiraa ila laba khalqiyo ilaahay u abuurayba aynu u dhaxaynaado midba dhinac aynu ka shabahnaa malaa'igta iyo shayaatiinta malaa'igtuna waa wada khayr shayaatiintuna waa wada shar inaguna labadaas aynu u dhaxaynaa marka qofkan la baadi doonayo jihadiisii khayrka lahayd ama jihadiisa khayr kale la badinayo in khayrka loo badiyaa wanaagsanba xubibat alanfus bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asaa ilayha qofka bani aadamka waxay iskaga abuuraan inuu taageero u noqdo oo uu jeclaado oo uu soo hiloobo cidda u samafasha cidda had iyo jeer xumayse ee goyse ee garab adag tusisana uu iska naco mujarad bani aadamku de ila uu kala caqliyadiiyo cilmi duwan yahay dadka qaarkood baa waxaa aad siinaysa kugu jeclaanaya oo taageero kugu noqonaya qaarkood baa kusoo islaamaya qaarkood baa ku hanuunaya dadka qaarkood baa adiga oo aanay wax dhibaato ah ka arag keliya kugu nacaya inaanad waxba u dhiibin soo ma dhacdo keliya wuxuu kugu nacayaa mushkilad kale kaamu arag iyo xumaan kale toona inaanad qaxwo siinin hadduu doono ayuu ku weydiisaninba taasuma kugu nacaya adiga iyo maalkaagaba marka waa wax lagu soo jiidayo qalbiga qofka daciifka bilowga lagu soo jiidaya marka dambe ilaahu hagaago laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdi man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin fala anfusu wixii aad bixisaana maalah naftiinna u sugnaada idinkunbaa iskale wamaa tunfiquuna ila ibtigaa wajhi illaah wixii aad bixinaysa ma bixinaysaan ilaahay wejigiisu ma bixinaysaan wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun waxalla wixii aad bixisaan ee maala waa la idiin dhammaystira abaalmarintiis iyadoon waxba laga nuqsaamina intanoo dhan waa bushaaro faqaraadka jumlooyinkaa isdaba socdaa waa bushaaro ilaahay uu fidinayo addoonka u bushaaraynayo shay dhiirigelinaya weeyo kicinaya abaabul ku samaynaya qofka naftaada iska leh macnaha intaad adigu u baahan tahay in ka badan intu kale u baahan yaad wax siinaysa ama meeshan intay u baahan tahay in ka badan baad u baahan tahay fali anfusukum saasay sheegaysa waxa aad bixinaysaan adig iyo kan baa wadale lama odhan adaa unbaaba iskale baaba leh muuqaalkaasuu nabigu bixinaya markii uu lahaa kiineebaa jecel maalkiisa iyo maalka dadka kale dee asxaabti waxay yidhaha mid waliba maalkiisuu jecelaya annaga maxaa ka dadka kale naga gale haddaba maalkaagu waa intaad sii qadintay buu intanaad ka tagtay dee ilan dad baa isku qabsanaye sida haddiyo jeer raqda loo bahal kugu wishiiriyo goordhooba laga yaabaa in qaarkood iskuba laayaanba maalkaagu waa inta horeysa baleeg siduu ilaahay u dhigay wamaa tunfiquuna macnaa mu odhan walaa tunfiquu iyo wuxuu ihi wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa waji illah ma bixina uma bixinaysaan wixii aad bixinaysaan ilaahay wejigiisu ma u bixinaysaan eeg waa siiqatulkhabar buu yaalaa laakiin dalab u socdo oo waxa aad bixinaysaan ilaahay daraaddii u bixiya waxa ka sii xeel dheertan waxaad bixisaan waxa u bixisaan ilaahay wejigiisaa u bixisaan macnaha taasunba idinla gudban oo haboon tii kale maba haboonaba saddex jeer buu soo noqday ereyga ah min khayrin min khayrin min khayrin saddex jeer buu soo noqday waa aayaddan khayrkan waxaa lagu fasirayaa maalka wey wa innahu lixubbi lkhayri la shadiid maalka jacaylkiisa insaanku wuu ku adag yahay maalka marka meel wanaagsan la dhigo meel wanaagsan laga soo shaqeeyo qof wanaagsani bixiyo islaamku khayrkaas u tixgeliyey inuu khayr yahay buu u tixgeliyey khayr adduunye iyo khayr aakhiraba isagaa lagu kasbadaa oo lagaga midho dhaliyaa oo lagaga faa'iideeyaa maalka marka islaamku maalkana wuxuu u tixgeliyey maxay khayr faqrigana wuxuu u tixgeliyey musiibo ilaahay uu ka magan galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida madaahibta barhamiyada la yidhaahdo iyo almadhab almanawi alfaris iyo almadaahib almasiixiya ay qabaan
waa madhab xarifa oo maalkana waxay u arkayaan shar faqrigana darajo la gaaro ayaa u arkaya waa madhabaha munxarifka faqrigu waa darajo la gaaray bay leeyihiin oo addoonku gaaro maalkuna waxa weeye waa musiibo iyo balaayo ama qof wanaagsanaaya ama qof xumeeya kuwa saasay u arkayaan darka kuwa iminka jooga yidhaahda adduunyadaan u horumarnay oo annaga dabaqada koobaadiina maalka waxay u arkeen ilaaha alfardi waaljamaaca qofka iyo ummaduba inuu isagu ilaahay u yahay maalku oo maalku uu noqday ka la caabudo cidda maalka lehina ay yihiin kuwa la caabudayo maal almaal almaal walkhayr isagii baa la daba soconaya oo diin iyo ilaahayba waxaa looga tegayaa maalka kaasaa laga daba dhacaya kaasaa wax lagu qiyaasaya kaasaa sharaf lagu yeelanaya baas islaamku laakiin labadaas u dhexeeya labada aragtiyo yaa la siinaya dee labadaa qoloba la soo sii gaaliya islaam looma egina qof baahan oo bulshada ka mid a waa la asturaya kuwa gaalada bulshada islaamku dhex nool iyagana waa la asturaya iyaga waxaa lagu soo jiidaya islaamka waa la siinaya waxaa si gaara haddaba nasku u tilmaamay dad muslimiinta ka mid a oo sifooyinka le inay ku sii wanaagsan tahay sadaqada siinteeda iyo bixinteeda kuwa sifooyinka le bay ku fiican aayaddani sababtay kusoo degtay waxaad nimankii la odhan jiray ahlu sufa 70 bay ahaayeen iyo 400 bay ahaayeen kutubu siira labada waa tilmaamaya waxaa niman mujaahidiin ahaa seefahooda iyo hubkooda iska haystay marka ciidan baxaya diyaar bay ahaayeen marka cilmi lahayana diyaar bay ahaayeen labada cadowba way la dagaalamayeen cadowga jahliga iyo cadowga shisheeyaha labadaasoo khatar badan ayay la dagaalami jireen dad iyo dunyo kale may lahayn nin waliba intaa agabka uu ku dagaalamayo iyo badladiisaasu iska leeyahay hadduu xelana afku gelinaya haddii kalena nebigu gaajada la ag fadhiyaya si uu cajalada uga duubo oo cajaladiisuna u buuxsado abi hurayra ka mid ah cabdiraxmaan bin sakhra daws marka maalka aad bixinaysaan iyada oo gaal iyo islaamba la siin karo caasiya caabudba la siin karo dadka kusii wanaagsan waa dadkan waa lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illah sifooyinkooda tirso jihaadkaa lagu koobay meel khayrlun bay ku jiraan ila hadda cilmi baranayaanba waa jihaad laa yastadiicuuna darban fi lard dhulka kama shaqaysan karaan hawl caamay ku mashquulsanyin ama waa naafada yaxsabuhum ljaahilu agniyaa min atacafuf qofka jaahilka ahay kii cilmi laawaha ahaa maaha waa qofkaan xogagaal u ahayn arrinkooda aan ka warhayn weye jaahilkani jaahil ceeba ma ah qofkaan arrinkooda ka warhayni wuxuu u malaynayaa inay yihiin dad maalqabeena tacrifuhum bisiimaahum astaantoodaad ku garanaysaa inay baahan yihiin laa yas'aluuna annaasa ilxaafa dadka iyagoo ku celcelinaya waxba ma weydiistaan dadka shantaasi fale baa kusii haboon waxbixinta iyo maalka waaye uxsiruu xasrigu waa koobidda fii sabiili illah majaal khayrlu bay ku hawlayn fii sabiili illahi jihaadku ahaa qaarkood cilmigay baranayeen qaarkood naafay ahaayeenoo dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood buu kaga tegi jiray maamulka madiina iyo imaamnimada iyo sida asxaabigii indhahalaa adaanka iyo aqoonta waxbarid iyo waxbarashada iyo marka fii sabiili illaahi waa meelaha khayr kale wey ee danaha guud bay ku jiraan sidaa darteed baa qofkii mujaahidka ahay qofkii daalibulcilmiga ahay qofkii daaciga ahay qofkii qoraalka ku jira shubuhaadka gaalada suulinaya ee isaguna qalin iyo qowlba wax ku difaacayay dhammaantood waa wada fii sabiili illaah masaalixda caamka ah iyo danaha guuda ummadda cidda haya waa fii sabiili illah taasay ku koobanyin macnaha qofkani raganima dantaamoogi bay ku jirtaa baa la yidhiye dantoodii gaarka ahayd waxay uga tegeen taa guud bay uga tegeen ee kol hadduu inoo shaqaynayasoo inaan u shaqayno ma qofkii waqtigiisii iyo tamartiisii iyo fikirkiisi halka rag shaqaysan ayuu dhididayuu ordayo isaguna dan guud buu ku jiraa marka qofkaa arrinkiisu inuu sahlanaada maha mar hadduu ummadda u shaqaynaya ummadduna waa inay u shaqayso uxsiruu fii sabiili illah saasay ahaayeen kuwaasaa la dhiirigelin dhulka ma kari karaan inay socdaan awood darro way dhici kartaa waxaa kaloo dhici kara inaanay aqoonbow lahayn oo xirfadii tijaaradda iyo wax soo saarkii iyo waxaa waxba umay baraninba iyagu fii sabiilihum guri dariiqadii wax lagu cuncuni lahaa iyagu iskumay mashquulininba sidii wax lagu soo saari lahaa
لكن هولا كلا أو وحي أمضى أو هي فائدة بدل مركز سيدنا يقول كوس إلى وحي وحصوصار هي تجارة هي الدور هذه وحو بهي أقون بيراد أبو بهي وحو بهي وحرفة هي فرسمة مركز يقول ما بكر كرامة أما وابي تال درين أما وابي مشكور سين مركز ساسا لقور هيني قفك جاهل كي أغنيه ملايني مركز تحسنا وحي تسنى إساء دي وحي لأيه أسكقنا و أردنا وادنا أسكقنا وادقنينو هتي هذا رتة ده وهل كذا وحيات قشن توما حرانيس لكن إن هذا أسكع جيسو وادقنين أيده هو عطى سنة يقف بدركيس بركة يجوا لقى يا بينو متكود جنت كلي يلاي كو كلي هاو جنتنا يو كيس أسيو عدي أسكع حمورة ذا سنة يا أسكع حفوت سنة يا أسكع نضيف سنة يا بركة قريبة بالله ملاين يا معناه استراتيجية حن تن هذه الشر مساكين أي أركا سائل عو هلان هذا شو أسكع جيا waadi ga arkayo mid badalaysa isagoo hadda kuus lacag aad u sii taaba wararta intan iska may inaad u naseexayso wi sidii dibi fara badan baad moodaa inuu leeyahay uska gawaad yaabaysa wuxuu aaminsan yahay haduu dhar wanaagsan gashado inaan waxba loo dhiibeynin ilaahayna wuxuu ku amaanay tan uu ku amaanay asxaabta aan waxa ilaahay u tilmaamay taariifuhum bisimaahum waxaad ku garanaysaa haddii aad yara fiirsato calaamadooda calaamada de waxa baahida la yiraahdaa isma qariye ay Soomaalidu ku mahmaantaa yarba waxa lay bal qalaab ka warano wuxuu dhidhaa tinkayga iyo tagoogayga ka eeg tinkayga iyo tagoogayga ka eeg hadan qalaab fiican haystana waa naax hadan bila qalaab ahayna de weyd baan noqon marka diifta halka ka arkaysan xulka iyo isfiraarka dadkiina ilhaaf kuma sameeyana su'aali ma jirtee way iska aamusan yihiin marka adigu almuhim سيداس رسول كنا سيأكيد يا عليه الصلاة والسلام أتيت كي صحيحة وحوكوري ليس المسكين بهذا الطواف الذي ترده التمرة والتمرتان واللغمة واللغمتان والأكلة والأكلتان ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس شيئا والمسكين لما يرى هذا يقول كنت ورسنا مقرفة ستاء qandiga yar ku urursanaya isagu timirta iyo bariiska iyo waxa faraha badan kaas dawaanin shaqaysanaya halkii dadku shaqooyinka kale u kala hayeen ayin budaysna shaqadiisi su'aal ka dhigay aba laga yaabaa qaar shaqaysanayeen u ka yoomiya badan yahay marka qoysku lix qof yahay ee lixda midba xafada magaalada uu ku faylo taa waxa laga yaabaa lacagna inay soo helaan raashinna soo helaan dhowr cisho ku filan ba shaqadii ba xaqan uga ciirtay ee miskiinku waxa weeye qofka aan waxba haynin oo ku kaaftoomo وسيدنا النبي كو شرحي عليه الصلاه والسلام دد كان ان وحبا ويديسرين عيدنا كو براروغين كا غوبنمد لا جيفتا ما لا جيفا كا وي معنهيدو ماها دد كا كلا وح ويديسنيا اما دورسنيا ان ان وحبا لا سينين كلتي ان مسكين لاغو شيغين نكتها لو حرفيو وحبا يان لا سينين معنوه ما ده واك قرانكو مرر بدن السائل ايا للسائل والمحروم labada soo isku laaray labada wax wala seeni asail wal mahroom sail kuna waki dhaxta warsanay mahroom kuna waki su'aasha laga xirmaanay iska amusta labada wax wala seeni li sail haqqun wa in jaa ala faras afar kaasina waxa wa hasanka qofka waxa weydiisanaya haqqun bulay ay in wax la iska siiyo ilaahay idankii faras baa fuushanaade isaga marka hore waxa la faray inuu su'aasha ka dhowrsoonaade kala du gidaarkii soo jabiyo oo da isagu wajiga u soo deeray taan ka roonaan aan iska siino halkaas laga duulaya markaas fadliga badan iyo ciidda mustaxiqa ku ah aboone waa kuwan weyn way marka halka waxa aad ka arkaysaa adiga jeer sadaqadii inay ku sii kala fadli badanayso ciidda la siinayo qofka baahidiisa sii badan tahay qofka cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa qofka dan caama ku jira waa meelaha ay ku sii haboon tahay weeyaan ee fadligeeduna sadaqada uu ku sii badanayo way marka way jiraan waliba da waqtigan imika aynu joogna ee duruufta runtii aad isaga badan tahay aan dad badan oo iska maaragtay deegaanka aho ka xishoonaya inay wax weydiistaan oo qofku hadii jeer markuu meel shisha joogayo iyo halkii uu ku dhashay deegaanka oo ahayd marka uu joogo uu yara kala duwan yahay xagga su'aasha oo wuxuu oranayaa de halkii aad joogtay laga garanayo hadii aad wax weydiisato dadka arkiina hebel baad dawarsanayaa la oran doona
markaasuu iska aamusayaa buulkiisa iska jiifaya marka qofka aan noocaas oo kale ee xishoodku ahay ama qoysaskaas in laga warhayo aada iyo aada bay u haboon tahay oo maaragtay aan la odhan inuu tolkii may caawiyaan dadku sida uu isu qabanayo ayuu isu kabayaa may tolkii wax siiyaan in aan la odhanine laakiin qofka baahanee bulshada ka mida saasuu dhiirigelinaya qur-aanku in wax la siiyo laga warhayo aada iyo aada bay u haboon tahay mar walbana islaamku qofka waxa uu faraya waxbixinta uu faraya waa wixii uu kari karayo wixaad karaysa inaanad ka xishoonan laha karan aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun saasaa ilaahay uu kusoo gabagabeeyey kuwa xoolahooda bixinaya habeen iyo maalin si qarsoon iyo si muuqataba kolba jaanisku siduu noqdo kuwaasi abaalkooday leeyihiin cabsi iyo murugo toona dushooda may ahan waa awliye ilaahay gebagabada qaaliga ah wa khitaamuhu misku ayaa ilaahay uu sameeyey aayaadka infaaqa waaye aayaadkan soo socda waxay ka warramayaan dhaqaalaha saxan dhaqaalaha saxiixa ahee wanaagsan iyo maalka fiican munaasabada ka dhexaysa markaa waxay noqonaysaa dee qur-aanku wuu dhiirigeliyay in wax la bixiyo waxbixintaasina ay fadli badan leedahay ilaahayna addoonka kaga jecla ku jeclaanayo jannana uu ku gaadhsiinayo weli ilaahayna uu ku noqonayo tolow maalka darajadaa lagu gaadhayo ee jannadaa lagu helayo waa ka nooceeya waa maalka xalaashaa weeye oo tolow maxaa xaaraanti nimayn karaya maalki maalka xaaraantiise waa kee waxa weeye ka muuqaalkan leh waa ka ribada ka ribadu ay ku jirto weye maalka ribadu ay ku jirto kaasaa xaaraana oo aan jannana lagu helayn sadaqana noqonaynin haddaad bixisana foosta gulloo dhaamisay ah markaasaa aayaadkan soo socdaa waxay ka warramayaan dhaqaalihii iyo maalkii caafimaadka qabay ee cunno iyo cibaado iyo catiyaba loo isticmaali karay iyo kii aan loo isticmaali karayn maalkii xalaasha iyo maalkii xaraam dabeetana aayaadkani waa aayaadkii ribada aayaadkii ribada xaaraantinimeyne wey baasha ribada la yidhaahdana marxalada dhowra bay soo martay marxaladii u horreysay alla waa eedeeyo inaanu barakaynaynin ayuu sheegay wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali annaasi falaa yarbuu cinda allah wixii riba ahay la timaadaan ilaahay agtiisa ma kori doono markii labaadna waxaa la walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa ribadu iyadoo laablaabana cunina markii saddexaadna aayaadkanaa soo degay cawda u jaray bahasha ribada la yidhaahdo ee ilaahay u leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin haddaa iimaan leedihiin iskaga hadha ribada ka hadha oo iska daaya ribada marka ribada xukunkeedu inuu xaaraan yahay bay aayaadku caddaynaya ribaduna dee tilmaam bay leedahay riba alfadli wa riba nasi'a wey lacagta la kala badinaya isku nooca ah ama intoo la kala sarifta aan la kala qaadanayn ribaa la yidhaahdaa dahab iyo dahab la kala badiyey layskuna iibinayo lacag iyo dahab kala duwan laakiin lakala amaahanayo ayaa ribadu gasha waa ribada riba alfadli baa leh riba nasi'ana waa ribada amaahda gasha amaah kasta oo dulsaar leh iyaduna waa riba ama dowladi ha bixiso ama baan ha bixiyo ama taajir ha bixiyo ama hay-adi ha bixiso ama habari ha bixiso tee isku wadada ciddii doonaysaaba ha bixisa amaahdaa wuxuuna laga eegayaa dheef ma leedahay dulsaar ma leedahay faa-iida ma ku jirtaa waa riba uun kolade amaahdaas oo islaamku amaahda arinta uu ka leeyahy sirtuu ka leeyahy baa waxay tahay inay noqoto wax la isku maal siiyo laisuguna samafalo waa qayb samafalka ka mid a amaahdu markuu haddaba qofkii ka faa'iidaysanayo istaraatiijiyaddii islaamku ka lahaa amaahda ayuu jaray marka waa inaanay faa'iido yeelana qofkan lagu maalgeliya oo lagu la yidhaahda isagu ha ka faa'iidaysto sidii neefkii lasoo maalayo o kale ribadu labadaa meelood bay gashay laakiin si ay dadku u aaminsan yihiin qofka oo maalkiisa faa'iido aada u badan ka hela taa riba lama yidhaahdo haddii aad ku helayso suuqa inaad alaabtaada faa'iido badan ka helayso dee waad ka faa'iidi doontaa ribana ma noqon mayso inkastoo ay haboon tahay dadka inaad naxariis ugu darto qofkaasu nebigu u duceeye adugu inna aad kaga faa'iido ummaddana adin u dayso intasaa loo kala fahmayo ribada tacriifkeedu wey ribada sirta islaamku u xaaraantinimeeyey xagga akhlaaq ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan saddexdaba way u xuntay dhaqaale ahaan way u xun tahay oo qofkan riba cunaha ahi
halkii uu ka soo shaqayn lahaa oo wax soo saari lahaa qofku, innagu unbuu kursi noogu fadhiisanaya, kan boqol buu amaahinaya, kanna boqol buu amaahinaya, mid walba toban kun baa u saaran, halkaasuu isagu ka shahaynayaa oo dadkii unbuu wax ka soo ururinaya, akoon kun baa loogu soo shubaya, dad baa u shaqaynaya, isaguu iska fadhiyaa. Islaamku wuxuu doonayaa cid fadhiya inaanay jirin cid waliba hawl gashay dhidiido oo iqtisaad ahaan waa qadiyad horumar badan keenaysa, cid waliba shaqayso oo cid fadhida aanay jirin, mid qayla iyo mid ama mid urursada dulsaartoona aanu jirin, in cid waliba hawl gashaa la doonayo. Marka waxa weeye waa faa'iida iqtisaadiya baa ku jirta. Arrinta labaad ku jiraa waxa weeye darar akhlaaqiya baa ku jira, xagga akhlaaq ahaanna way xun tahay. Sida caadiga qofka faqiirka ah iyo qofka qaniga ah, akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa qofka qaniga inuu wax bixiyo oo cid wax siiyo. Halkan waxaa ku jira qofkii faqiirka ahaa qanigii wax siinaya, qanigii unbaa u fadhiisto fuqarada intuu u kala dhiibay lacag, ayuu yidhi idinku aniga ii soo shaqeeya oo wax soo ururiya, marka faqiirkii unbaa ku shubaya un akoonkii qanigii unbuu wax ku shubaya. Ta akhlaaq wanaagsan maaha qani ka ceeshaya fuqaradii. Sidoo kale min xayf almujtamac ama qadiya ijtimaaciya oo kale ku jirto oo darar iyo dhibaato ay ku keenaysa, qofku markuu arko walaalkiisii aadka u xoolaha badnaa oo wixii yara uu amaahinayaba le, maxaa aniga igu jira dee, maxaa iigu naban, maxaan kaa faa'iidayaa, kii uu inuu dhiibayaba intaa ku daba akhriya kolkuu arko wuxuu odhanaya wallaahi kani waa cadow, mid naxariisa ma leh, war ma inuu intaa ku amaahiyuu kugu dheefiyo oo lafihiisa aada u soo celisa aadna faa'iidada aad qaadato, intaasu kuu saamixi waayo soomaha, kan isku qoloba ma hidinba, kan tol iyo islaam toona iskuma hidin, saasuu odhanaya. Bulshadii isku jeclaan lahayd ee uu qofkan odhan lahaa wallaahi waxaan inaad soo intifaacsato kolaad kuu saamaxay, samafal buu kuu sameeyey, tiyaa meesha ka baxaysa. Marka saddexdaa arrimood ay dhibaato ku keenaysa daraaddeed, iyo qaar kaloo ka badan inaan waqti u haynba, waa loo xaaraantinimay. Ribadu aayadaha aynu soo akhrinay waxay tilmaamayaan marxaladii ay soo martay, laakiin looma daliishan karo ribada qaybina inay bannaan tahay qaybina xaaraantay. Oo dad tafsiirka aayaadka khaldayo had iyo jeer dadkan calmaaniyiinta ee baabo bangiyada ribada bixiya u yara qiildaya ayaa waxay yidhahdaan ribada taladiid ayaa waxa weeye taburburana yara badan, oo ilaahay wuxuu walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa, ta laaban laabana sii laban laaban, boqolkiiba soddon iyo boqolkiiba konton iyo taa weye taladiidaya. Laakiin inta yar beersantka yar nisbada yara 3% iyo 2% iyo waxa hadday tahay waa la iska ogol yahay, lannahu ma aha wax mudaacaf oo adcaaf. Aayadduna waxa ay leedahay saacad arkaysa wadaruu maa baqiya min arriba, wax kasta oo soo hadhayo riba, baaqiga ribada, baaqi haddii la yidhahdo maxaa ka dambeeyaba, baaqi dee waa inta u dambaysaba, ila baaqi waaba halkii u dambaysay. Marka sida loo fahmayo naska waa in la isla akhriya aayaadkii horeeya aayaadkii u dambeeyaba. Waaya intaas waa mabaaxiteedii, waxaanu tilmaanay ribada xukunkeedii, waxaanu tilmaanay ribada tilmaanteedii iyo tacriifkeedii, ribadu meelaha ay gasho, ribadu marxaladihii ay soo martay, ribada xikmadda loo xaaraantinimeeyey, intaba waa sheegnay. Bal ribada waciidka iyo hanjabaadda kusoo aroortay ee ka daran, alladiina yaakuluuna ariba buu ilaahay yidhi, kuwa ribada cunaya, laa yaquumuuna isma taagayaan, ilaa kamaa yaquumu siduu isu taago oo kalunbay isu taagi doonaan, alladii qofka yatakhabaduhu uu darderay, ashayaan shaydaanku ka uu darderay, min almas gujo daraaddeed, durra daraaddeed, durrayn uu shaydaanku durreeyey, ka la derderme jaanjaamay, kaasi siduu isu taago u ciriirayo kalunba iyaguna u ciriirayaan qiyaamaha. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen inama albaycu iibku mithlu ribaa, waa ribadoo kale, wa axala allaahu albayca, ilaahayna iibku xalaaleeyey, wa xarama ribaa, ribada bahasha la yidhahdana wuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkay u timaado dad yahow, mawcidatun min rabbi, waana ilaahay xaggiisa ka timi qofka hela, fantahaa cagadhigta ee iska daaya ribada, falahu maa salaf, wixii horaa uu calfaday waa nasiibkii, wa amruhu ila allaah, arrinkiisuna ilaahay buu u yaallaayo isagaa ka dhaafi, wa man caada, qofka u noqda intii ribada la xaaraantinimeeyey qofka iska dayn waaya, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, naartay la saaxiibiin, kuwaasi hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan buu ilaahay yidhi subxaana. Kuwa ribada cunaya muuqaalkoodu maalinta qiyaamaha ee lagu garanayo dadkay kaga soocan waa kaas oo kale.
لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. تخبط كوا قفك آه أن عير عير آه هذا طوى قفك هذه أشار مركو عبسين يها يأكل أما وتشين كتشره تواد أما وصوحيه حالتي سعادة ما هي قبطة على إله بل هو عير عير يبل هلا قرب كلا أساسك تاسك عدي حمالي حرام الدوير استعمال شرتبة أستان بيل هذا قيامة سيدنا النبي يقول حسي عليه الصلاة والسلام كي بلنت تشبين شري عالم بحقة بلقة تاجية عالم بحقة بكة ببنية ها عالم ببنية هذه قدرة فلان ابن فلان باكو قرآن كان يواب بلن كبحي هبل هبل أياكو قرآن سبحان الله ميتك لسيدا سوى فالي تشورين عبو ورفنية إسلام وقبيبو كلا يحن شري ميتك لحولها أقول تأيو عون شري أفكي سابة ناري كسو كبعي سابة ميتك لوحا وها ربعونه isagoo mulqaysan ayuu imanaya ah neefka hadii jeer shilinto ay cunto uu muqloobay baa la yiraahda markaas saasu balansiga jirka ka lumayo saasu heedada uu yahay mid soo cabo kala way markaas saa la oranayo qaybta halka maraysana waa noocii ribada daldali jiray baa la oranayaa dariiqada hay'adaha ka bixin jiray ama baananka waxa aad arkaysaa la kala fatashayay marka the system key bank ribowga maadaama jirin halkeen in hay'adaha laga bixiyo كل بمعنى الله سبحانه كل بقيل بالله يجي كل بوا الله يرى فكره يا وكردي قارقة إياه وكردي قرقة إياه وكردي شقالها يا حاسم وكردي حوالد إياه وحاسم بعد يرى مغليسا إياه قاله هبرها إياه كو آخرة إياه إن تذكر حيران كم لها كهلان كبعها الله جسوب كان إياه وحمبيرة يا وطريقة الله جسوب شقيسين إياه وبي مركا كل جوين يعني دكان كا غير يده وكاي دكان كعنة تذبح فرها قليا كوكعه كوان أنت سالو كرنايا سيد قطب رحمه الله waxa uu isagu fikir gaar ah ku darsaday wuxuu in kasto ragayga horeynin anigu aayada waxaan ka fahmay buu leeyahay aan arin oranaysa caalamkan imika ribada isticmaala iyadoo adduunyo badan leeyihiin iyadoo dhaqaale badan haystaan waliba deen nimanka yahuuda aad u isticmaale muqaalkooda adduunyada waa nooc kale ayuu leeyahay muqaalkooda adduunyada sidee u nool yihiin alladhi yatakhabathu shaytanu min almas ifka markay joogan bay sirxan yihiin buu noloshoodu waa qalaq way warwarsan yihiin adduunka haystaan may iimaansanin marka xayaata muqlaysan oo ciirciiraysa heedadawa oo aan deganaansho iyo xasilooni toona lahayn ayay mujtamacaadka ribada cunaa ku nool yihiin buu oo ay waalidkood naceen oo ay raggoodi iyo dumarkoodi isnaceen oo ay isdilayaan wa xayaatada ciirciirka bay ku jiraan marka taa haddii culimadu ay ku fasireen aakhira tanina ifka way u wehelisaa buu sheekhaas ku tegay waana mid baaratay wajiho معقولة وحن عان كوها بهاش الربا عنيدا نمك الله يراد يهود إلى يومنا هذا أنا استراتيجية دائية قاعدة دولة لها إن وحي بحنايا أما تعليلها أهات أما أماها أهات ربا الله صاره بانان كو صداقة شخصيات كو صداقة عدوال أماه بحنايا سبين لغو نبو وحن أي قبانو أي ليهين وارعيدي مسعون كرتها دان دول صار ماشي ترين وحشقين كرام ملك فائدة البنوك بالايرا فائدة البنك يا الله يا قانا هذه ما جا عام قشو وهرب هذا وين الإسلام كنا ده بديل بوس ما يسأل حاجة ما كواركتون وأماه صافي وقرض الحسن لايرا يم مضاربة هنا وقف كي وضع الشقي ستان وضحوك كأنه استوحى على كأنه طب أنا خسارة فائدة والله وضيعش لمن كاسوا حي جارين سيد الربا ده وحلاش ذين مقالتنا إلى هاي وكوريين إلى عدن بأنهم قالوا إن البيع مثل الربا وحي إلى عدن بيع والربا ذكر وارح جاي الربا حرام كل قرن يستبين هذه بيع والله مذا الربا ذي معناها الكل كأرنا الله هاي الربا هو بيع عقلة أي وحي إلى عدن بيع ذي الربا ذكر بويه ذا بيع عندكوا استعمال شانه بلا الربا ذي وحوي الربا ذكر ولا مديه ليش وحك لطيف هذا لقدر بمينا يا وحوي مشبه هي مشبه به وجه شبهها وحا اصل كو مشبه به هدي لبا شيء ليس اكيسيو كوخ لو اكيسينيو ايا ميشا لا اسغا اغيسيناي اصل كو اه هدا كو راده فلان كالبدر والله هبل طيح وكلو لميد يه معنا طيح افتين بدن اسدو اغي هي وي والله ادو هبل باد اكت و كا قروح بدن يا ادنا واد شبهدا وي مركا وحا اي ليهين ادو بيع اد شيغيسا بيع صافيه بلا ربدا أيابا شبهها الربدة والربدة بس هي وناكسن الكاسين مريا وأحل الله البيع وحرم الربا إذا إلى هاي بيع أنا وحلاليه الربدة أنا
وحارانتنيمي بي سدا يراهدين نمانكاس الهي بي كورجيستي قفك وانا ايوتي ما دفنتها فله ما سلف وامره الى الله برغا هرو حي انتي ان لحارانتني وركي لحارانتنيمي قفك وخي هرو علفدي لوما قبانيو لكن انت نسكاسي سو غاري هكا هرو تو وخا لميدا قفك جاهله يا اما مالها كيمي اما انا قون دينيد لهي اي استعمال جري اما انت لو برا لو براروجيه لو شيغا لين ورتري قدا نوعاس وا حرام عيدي أقونت لهاي وشيكتي إسكام عن سدك هرواية وفولائك أصحاب النار هم فيها خالدون لكن مصداقا محرام بأمان موذين أول جيم ما جرنيني إسك جهري وعف الله عما سلف يمحق الله الربا إلى هاي الربا ذو ترتراح ويربي الصدقات صدقة نو كبعياه والله لا يحب إلى هاي ما جعل كل كفار مد قال لما بدنوا أفيم الدنبيله إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات دت كإله الرمي عمل كفي عن السمي وقاموا الصلاة صلاة دوري وآتوا الزكاة زكاة نقوري أديبي لهم أجرهم أبا الكودي بيلين عند ربهم إله أكتيس ألا وحول أنا أبلا قاضينا نبال مريو ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون عبسية مرقتونا دوشو هذا مسار سأسأل هاي أبلا قاضي سبحانه فحل وحي الربا اي كجرت يمحق الله الربا وبلا بركه ولقد بهبرنا دينه ولقد بهبطنا دينه كليلك اد كقادا ولغا كهري ماي حرامت كليل بين لاده قفكو انو مر هدي قبصته نارتاس انو ديبو افدغين وحكستا او شقيه كليلكاس ولا سكنيا وبلا بركه ويربي الصدقات صدقتنا وكبعيا وبرباريا وحي اد بحسا وكو برباريا كونك الهي بو كوغو بدنه marka maalka ribada ah hadii la sadaqayada isna ma kubcayo laana waxa la yiraahdaa aniyatul hasana la tubarriru alharam niyo wanaagsan oo la timaadood ku bixisa wixii xaraanta aad shaqaysatay ma barireys macnaha kama dhigaysa mid suuragal ah oo anfac yarat ek wallahu la yuhibbu kull kafarin athim kafar wa mid gaalima badan oo dambiila macnaha nusuustan iyo daliilkan cida tix galin weeyda ilaahay ka dhageysan weeyda inu naski ka gaaloobay bay muujineysa xaraantan cida xalaashata inay ku gaaloobaysa nasku muujinaya wuxuu ilaahay amaanay kuwa ilaahay ka tala qaatay aamanu wa amilu salihat wa qamu salaa wa atu zakaa ilaahay bay rumeyeen amal fiican bay la yimaade salaadii bay ogeen sakadii bay bixiyeen wa awliye ilaahay ilaahay saas lagu la xireeyaa ilaahay waxa lagu la xireeyaa xalaal cunka iyo cibaadada wanaagsan waxa lagaga go'aa caasinimada iyo xaraan cunka saas nasku caadi يا أيها الذين آمنوا تدكي إلهي الرمي مؤمنين تهايو اتقوا الله إلهي كعب صدا وذروا إسكاقتها وكهرا ما بقي وحي صهري من الربا ربا دا وحي صهري إسكادايا إبرقي جاهلية ذيك صهري إن كنتم مؤمنين هدا إلهي الرمي سنتين فإن لم تفعلوا هدا إذا سمين بأي الهي الواندين دارانا يا أيه أو إسكادايين وإذا ربا دا فأذنوا وحا أغيسيسكو قبطان بحرب من الله ورسوله دقال إذن كجاي ما در ربي يا رسول بحرب من الله ورسوله ودقال إذن كجاي من يا إلهي يا رسول كيس أنا جي الرسول كبوان إذن لد قال لما ينابو إلهي بقر كايلة أجدا وإن تبتم هدا توبت كن تانا حرام تجمعها كقادان فلكم وحال لذيهم بول هيلون إذن حلالي رؤوس أموالك رأس مالك إني أما هذا بحسين لا تظلمونا إذن كدل صارها سمينا وعيرها ظلمينا ولا تظلمونا إذن كان يا الله إذن تلمينه أن وحب الله إذن كجوسن إن أصل كيني مالك الرأس مالكها وإن كان ذو عسرة بولايده هدي وشره قف فقيرة ووح الأماهي فالنظيرة سجدة واجبة إلى ميسرة أنت وحليين للسجوا أنت وهد ميو ده أنت يسكب حين كريو إلا السجوا وفرل وأن تصدقوا إن صدق ستان كبس عن حدان باء خير لكم وإذين ونأكسنتوا إلا السجبة تعساك صيفيا عن إن كنتم تعلمون هذا قرن إيسان واتقوا يوما مال كور ولا مال كبقرة ترجعون فيه الذين علين دونا إلى الله إلهي حق إيسا الذين علين دونا إلهي با الذين صهر طبي ثم توفى كل نفس نفو البوح الله ما يستري دونا ما كسر ذوحي أي شقيس وهم لا يظلمون يدو آن لقو قردرونين وحبلا ساري وحلالا قليل إمين إلهي ساسو الله الله يا طوما تدكي مؤمنين تابوا يا ري مركز ساوحوا لا إلهي كعب صدا إلهي بقر كهبا وحونا لا إلهي كعب صدا إيك أنا يدا سدا
سيدا هابك هابو دعوة إن دام يسوي إلهي باوحو كله إلهي كعب صلا أنا جاي كعب صلا حتى وحكى سيد حال دار إلهي كعب صلا لفظ قاعد ظاهر كاهر نسكو استعماله وإسكجت تجر ربي ده وحي صاهر ربي ده وحي صاهر برجي هو حتى عيدين هاري إسكجت تجر النبي محمد عليه الصلاة والسلام سندي طبنات شروينه هو إسلام كهو قبطي وجايسيس كي وكور رمي يا خطبة دي وآخرة خطبة الوداع مركو أهلها دقارها كهد لي وحولها وروح الله وحي ربي لا يسكولها وقت جي جاهلية ده وأكاكا ربي ده أهو الرأي لقى جوريا اللي سويدين إنه وادير كعباس ربي دي سيا وقاعد عباس ونيك يجو حجة ربي دي وضدك كلها وكسوجا يي تاس لقو ما الله يي لا ما حسابيه واردنا كتجا حتى إذا سيدايا لين ربي يا رسول دقال كود قوا أنا نصوص أنت فراب بدل إلى هاي أطون كل عذاب يا أي سامو يعني هل كان إياه مالك كوبن أيوم با ربي سبحانه فأذنوا بحرب من الله ورسوله إلهي رسولك الدجال هي إلهي الله الدجال ما يكين تصاحب قات إلهي الدجال وصاب حيا واكي وكرب هذا عنايا كرب هذا عنايا أي سود دياري إنه إلهي الله الدجال ما ساسو أيوم مقال كي سود إلهي شرعي سيب ديري آيات كي سيب ديري وحول الله وارين الدجاله وأرهمها نقاله هنا وعدتك استدعى عالمي قم بالله يقال شروع عالمي يشرتو مركا قيل كيير اللي صهوز كلا وقيل كعالمي قال لنا هل كان مركا حرامها لحلاشان ايو وحال لنا يا شيخ سدا سوا اسكا بريقي هرا وأول يوسكي هرا بريقي هرا إما كاستدعى عالمي قاها سعوني سا وحاوية شرعي قاساوي الله يد ساساوي لبان كساساوي هذا شرعي يا سيستم كلا شيء يا لواكي يهود ودقين وي مركا دقال كائن لقف hadda toobad kanta raasumaalkii baa leedii la idin dulmiin ma idinna wax dulmiin maysan macnaheedu waxa weey raasumaalkii waa laaday ayun bay si aad kidays ama kasta qaacidada loo tixgelinayaa waa taa ama hi hibergi hore lacagu intii aan inflation kan iyo waxaan dhicin sicir barar kan la kala amahday waa qaacidada u taalaw waa in la eega qofkii wax amaahiyay inaan la dulmiin oo de lacagti bergi uu amaah bixiyay haday maanta baabaday oo aanay jirin ba ama la bedelay ama la tuuray ama ay qiimo dhacday deewey leeyda maalintii maxay u goynaysay soo saxma deesidaana waxba kaga nuqsan lacagtiisu kaashku bixiyay boqolkii kun uu bixiyay 70kii ama 70kii maanta deew waxba yihiin berigaana waxba ahaayeen waa leeyda sidii Soomaaliyeed 7 euro 14 7 euro buu horta garan mayna intay nambarkeedii wax lagu sarifayaan oo garan mayne bal 7 euro marka waa leeyda 14aas in berigaas 7 ay mise ka goynaysay ama gad badan bariisay mise ka goynays ama raad raidkeeda lacagta sugani intu ka maray way la ilaaway sidaasaan isagii lagu dulmiyay maalinta waxay u goynaysay wayna maanta u goysay haday guri u goynaysay wayna maanta guri u goysay haday neefar u goynaysay wayna neefki u goysay laakiin wixii maalinta guri goynayay haduu maanta koob shahay ama nafar bariisay deemiyana dulmiinona lafihi raasmaalkii ka cunay marka waa qaacidadana u taala la tadlimuna wala tudlamu adna waxba lagu saari ma isna wax la saari ma aqliga aqliga saliimka ah iyo sharciga saxiixa ay wees la shaqeeyaa marka saasa loo deyn baxaya qofkii deyn buu amaahday waxna ma hayo amarkaas uu Ilaahay bixiyay wa in kaana usratin fa nadiratun ila maysara kula dad deyntii siisay maanta aanu iska bixin kareen waqtigiina la gaaray iska sug meel maran muhammad ka gori hadii kala waa isjiijid iyo in la isdacan way iska sug kul hadaan ha krasho jirin hadii ha krasho uu sameeyna waa dambiile ومجرم لا يلواجد يحل عرضه وعقوبته حديث صحيح صلى الله عليه وسلم قفك يهلا يوددك وحو دي سين وايا وحو حلالين يا إن لحرا إيا إن لعايرا إساقين ما قال الداسا لقو يري هذا قال السيدان لقو يري بذل بها الكيسا شرعي وكفر دامي لكن إلا هاي وحو كله يا سواكم مسلحة يا وأن تصدقوا خير لكم إنا إسك الصدق يا ستان وكأن وحبهين أدوبا كبع عفيدو أياك وخير بدن وحلا إلا وصنك فضل بدن واجب وإنك كسكتا وفرل أمر بعد عيل إلهي إنك كصدقي ستانا وصنة صنة ساعة كفضل بدن واجبك إنك كسكتا وكفضل بدن إنك كصدقي ستانا إن كنتم تعلمون آية دلاؤدا بس القرآن الكريم كا سقالها بين النبي قصينا على عليه الصلاة والسلام سد علوم القرآن علماء كورة أي مارة راجح حكى لقيا آية دو حكى ورا مسا قيامه ayadi quraanka marka la isku daro 6206 ayadood ugu dambeeyay qiyaamaha ka waramaysa maalinkaasi maalin mu'min illaa wakara inaanu ahayn ee muraayad horta la waqti walba uu noqonayo
ayaa naska uu muujinayaa aayaadkii ugu horeeyey suuratu iqra kadib qiyaama ay ka waramayaan mudathir iyo muzammil iyo markaad akhrido tii u dambeysayna waa tan maalinkaa qofka ilaawaa iimaan ka dhimay camal wanaagsanna la iman maayo maalinkaa qofka xusuusanna diyaar garowgiisa waa badanayo waa marka la eego latiifada iyo xikmadda ku jirta gebagabaynta ilaahay uu ku soo gebagabeeyey qur-aanka wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah ka cabsada oo ka walbahaara oo ka warwara oo ka fikira maalin ilaahay laydin horgeyn doono marka ilaahay la horgeeyo dadku miyay iska tubnaanaya ma ikhtiyaar bay leeyihin thumma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat naf walba wixii ay shaqaysay ayaa maalintaa u yaalla oo loo oofinayaa iyada iyo ilaahay ba ay sortaagan uhum laa yudlamuun waa adiga iyo camalkaagi camalkaaga aad ilaahay la hortegaysa maalintaa u diyaar garow saasaa qur-aanka ilaahay uu kusoo gebagabeeyey macnaheeduna waxa weeyaan waxaa ma'muuraadee laydin farayo ha fudaydsanina waxaa manhiyaadee laydin diidayo ha fudaydsanina laakiin sharciga ilaahay oo la raaco ayuu noqonayaa diyaar garowga iyo camalka maalintaa la sahay qaadanayo wallahu aclam.